هاي وايدن سلامي مانتو حايدن فسرايا فيلم لغو مقعاو وولد إن حدبا اسكت حدرا لايقنا سارة ماتسني هادو فيلم كو حكو بلاوانا قبر يرو دربي كو حيران مالي كبحدا مالهان عبار كدب شميتا كو صوت دادان هيسو اسكو اينيس إلان مالي كبحدا مالهان ماشي ينقو آسانتي ايدو نول شاني طبان سنقور نقو علي قبردا محالي رادا سامانتا و انجنير ويقال انجبسي أبيد نحو كويري حفلة دانكو قبانا قنحسيق وقوي نانكو ديبايا هادبا أبيد وحو كويري اتحانان كاقادا هادا كو قولي ستدنو إلى الشقينيس أوكي أبا ديار واي وحالو صو دريد اسمان قديم كاه هادبا وحالي رادا ميليسترا بيلدين هادبا وحاد عذي مركا إني ماشي سو جارتا قبردا سامانتا ليرا هادو ان قبل دان مركب حاوة واردية ماريا ليرا هدا ويل كاني نادش جيم هادا بيسلو مركب قبل دان ليرا هدا سمانتا وحيتر قرقانا قولك كريسانا ويلو الدواق ساري ويل كي جيم اهايا صوبة دي وحكوير دواق سديدات ها اذن شيد داما كنول قبل دان حكو تير ورما دعو مالا ربا اذا يا محاكاد دالا انا قاد ابتلعك تيدي مالنتاس مركب قبل دان ويسكد دالانيت ويقو بيستي ادي مالنتي حكتي قبل دي ميري وحكو تيري gurigaan meeqa qof ah ku nool ma kaligeenanahay mise dad kale joog gabadhan la yiraahdo Mary waxay tiray afar qof ah meeshan ku noolaa laba waaba la cunay sheedama cunen labana way diidan inay guuraan suuqi ku maqan yihiin isla markaas Samantha waxay bilaawday meeshan inay barbaarto qoraal ay qorqortay waxay tiray 4+4 macnaa 44 isla markaas building kan waa in la jibiya maalintii dambe markaa waxay soo aaday meel supermarket ah cuntii alaabay ka soo iibsatay isla markaas cyber-ay ka gashay waaye gurigaas ma lahan internet Meelestra building-ay baareysay haddaba Samantha waxay ogaatay 16 qof inay meesha ku jireen 1993-gii gabadhaana kamida sidoo kale niman dumar iyo ciyaalba meesha ku geeriyoodeen Meelestra ninka la yiraahdana waa ninkii qisadan ku socoto asaga xataa uu kamid ahaa wuuna dhintay marka sheekadan waa la xalin waa gabadha waxa jiray aniga injineera ahay waxna waa baara arinta aniga xalina markii dambe gabadhan la yiraahdo Samantha waxay ku soo noqotay dabaqa ayadoo meesha wax ku buufinaysa ninkaana ku soo orday faasu ku dhuftay derbiga ninkan wuxuu ka mid yahay kuwa diiday inay meeshan ka guuraan mana jecla in meesha la dumiyo urmaala tooriya ah habeenka marka si qarsoodi ah wiilka la yiraahdo Jim dabaq sideedaad uu keenay gabadhan warnimo meesha amaana lagu cunaa dad badanaa lagu cunay ninka la yiraahdo Meelestra dabaqaan iskala meeshaana laga helay xubnihiisan fahmaysa ninkan la yiraahdo Meelestra wajigiisa waa la garan waayay sababtoo ah shamiitadii wax yeelaysay laakiin Jimmy hooyadiis Maria garatay oo aqoonsatay haddaba 16 ka qof waxaa ka mid ahayd gabar yar gabadhaana waxaa la yiraahdaa Julie meeshiina ku aasantay waana qolkii hadda ku nooshahay gabadhaan la yiraahdo Samantha wiilkan la yiraahdo Jimmy wuxuu yiri aabe xataa meesha uu ku jiray sawirkiisana waa kana u jeedid si kadi salankii aad tagay gabadhaana way argagaxday oo lugta dhaawac ka soo gaaray wiilkan Jimmy aa boqto u dhayay wuxuu ku bilaabay tataabasho gabadhina waxay ku tiray wareeyahay ma wala tamaan dhacay xanka wiil yiraahdaa inuu xisho habeenkaas marka gabadhaana muraayada iska fiirsanaysa muraayada gariiri bilaawday naxdin markaasi fujisay dhiiga derbiga kasoo daatay acuudo bila cabaar kadib ayadoo dhiiga taabanaysa gabadhan waa la soo riixay markii soo naxday waxay is aragtay ayadoo hood ku dhex jirto kadib shamiitadii ku soo daadatay caawiyay caawiyay ayadoo oo inaysa meeshii ku aasantay haa way soo booday waxaas dhan riyay ahaayeen gabadhan la yiraahdo Samantha hurdo way kasoo dhicweyday ayadoo meeshii iska maraysa biiraad haa way naxday sababtoo ah saaxiibkeedu ahaa Pita surprise waxaan ku keenay Fiore okay ni waa iga naxisay soo baxay raash aamusna dabaq sideedaad aadayna kadib waxay ogaadeen meel laga bixi karo inuu ku yaalo meeshan Samantha waxay ogaatay qol qarsoodi ah inuu meeshan ku yaalo wiilba dulal leh wuxuuna ku aadeen qolkii ku qubaysanaysay markaasaa wiilkan Jimmy ilaan gabadhan uu daawada hooyadiisa uu imaado xaku tir wiilkaad uu edab daran yahay markaa qubaysanaa uu ifiirsada sagan xisho dartiis uu orday Pita iyo Samantana jacayl ay ku jijilayeen ee meesha isla markii qolkii isla galeen wiilkan oo ka xumaaday subaxii dambe gabadhan alaabteedii arursatay boorsada iyo wax walba ku ridatay waxay tiri waa inaan baxnaa
Samantha waxay iska qoranaysay buug xasuus qora kadib Jimmy oo imaaday wuxuu ku yiri igaraal noqo oo haddii daan adan kuugu talagalay maadaama ku fiirsanayna waa ogahay inay caafin doontid wiil yaraataa laakiin dhaqamada iska daa waxaan maxaa waay waa buug xasuus qora waa hore la qoray. Maalintii dambe waxay maqashay wiilkii Jimmy oo u wacay gabadhaan macnaha suuqu iska aaday kadib qayladiisa meesha ka dhex maqleen meeshaana meel hog weyn waaye islamarkaas saaxiibkeed Bita waxay ku tiri xariggan soo jeed bal gudaan ku galeynaay. Samantha waxay bilowday hoggi inay dhex gasho laakiin saaxiibkeed Bita ayaa wax lagu soo tuuray oo sumaar camal ah kadib calooshii ka gashay hogguna kusoo dhacay gabadhaana dhiigga indhihii ka galay. Haddaba nasiib xumo gabadhii Sam aheedna way kusoo dhacday. Si kadisa waxay u aragtaba nin meesha fadhiyo ninkaana fiinuusu wata ilaan wuxuu ahaa Melestra ninkan inuu dhintaa loo maleynayay wiilka Jimmy aabbihiis waay marka ilaan codkii la maqlaayay oo help ahaa waa cajalad la duubay cajaladaasna waxaa duubay Jimmy aabbihiisaana watay aniga naxdin. Adi cabaar kadib wiilka Jimmy ahaa waraaqadu soo tuuray waxaana ku qorneyd ilaa iga jeclaata Samantha meesha kama bixisid sidoo kale waraaqadu soo qaada meeshaanu soo geliyey gaarigii aabbihiis ilaan baddu ku tuuray si loo maleeyo aabbihiis inuu dhintay. Wiilka aabbihiisna wuxuu ku yiri gabadhaan wiilkayga cadow waa asagaa meeshaan igu soo tuuray marka inaan la saaxiibtaanba ma aheen xataa guri aad ka kiraysata. Haddaba Melestra wuxuu yiri aniga waxaa raba dabaqayga inuu u ekaado sida taalada Egypt ku taalo kale laakiin wiilkayga maandho aan dhalaa dhibaatadan dhan ka dambeysa gabadha xataa meelo ku aasay marka maxaan sameynaa hadda tala keena. Maalintii dambe ninkan la yiraahdo Jim meeshii uu furay cajaladu soo tuuray cajaladii rikoorka la geliyey marka wuxuu yiri waa inaa isla ciyaartaan micnaha ninkii Bita ahaa wuu dhintay ma ogtahay Balestra iyo maxaa la yiraahdaa gabadhaan Samantha inay wada dheelaan marka wuxuu yiri wiilkayga hadalkiisa dee yeeli weydo wax walba nagu samayn karaa waa cadow iska ogolow. Waxay bilaabay marka meeshii inay ku ciyaaraan kadib wuxuu ku yiri waa inaa isdhunkataan gabadhaan way diiday laakiin xoogu ku dhunkada duqaan oo waa yeelka ah sabar uu ka qaatay islamarkaa cunto u soo tuuray wuxuu yiri cuntadaasii cuna maanta waana ku mahadsantiin maadaama waxayga aad ii samayseen adi maalin kadib odaygan wuu dhintay ma aqaan wax ku dhacay raashin xumo dartiis iyo dixriyaa ka gala caloosha. Maalintii dambe waxay bilaabeen dabaqan inay gubaan micnaha bamay ku xireen wiilkan Jimna wuxuu soo xasuustay saaxiibtii Sam inay meesha ku jirto Sam wariyaa kaale intee u ordaysa sidaa darteed dabaqan lama gubin micnaha xasuusaa loo imaadaa ama kuwa tuwariska waxay u imaadaan daawasho. Asxaabey laajka saara waan ku mahadsantiin daawashadeena haqsiin TV subscribe dhammaadsanid.